hay'adda wadaniga ee sidaafa ayaa magaalada Buraay xarunta gobolka Togdheer ku qabatay shirweyne qaran oo lagu falaqeynayay doorka ay haweenka iyo dhalinyaradu ku qayb qaadan karaan siyaasadda dalka, dhaqaalaha iyo caqabadaha hortaagan. Sidoo kale waxaa shirkani lagu falaqeynayay sidii kor loogu qaadi lahaa kaalinta ay arrimaha bulshada kaga jiraan horumarinta bulshada. Shirweynahan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda sidaafa ayaa waxaa maalgelinayay midowga Yurub. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisalaan Ibraahim Ducaale Cawka oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda sidaafa. Waxaanu ka warbixiyay shirweynahani qaran. Waxaa xafladan ay daawan tahay waa National Conference ama shirweyne heer qaran ah oo aan doonayno inaan markii koowaad ku qabanno Togdheer. Sida caadada ah, shirarkan oo kale markuu national level yahay waxaa lagu qabtaa Hargeysa iyo caasimadda. Marka waxaanu gaaranay inaan soo daadejino oo aanu keenno gobolka Togdheer oo aan Buraay ku qabanno. Shirkan ujeedka koowaad ee laga lahaa wax weeyaan in laga wada hadlo sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha ay hayaan dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada CSO-yada ama Civil Society Organizations. Waxaa barbar socdaa in iyada laftarkeeda looga faa'iidaysto sidii kor loogu qaadi lahaa ka qayb qaadashada siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ee dalka haweenka iyo dhalinyarta. Sidaasi la mid a waxaan insha allah ka wada doodi doonaa oo ku jiri doonaa in aynu ka wada hadalno ka qayb qaadashada siyaasadda marka aynu wax iska weydiino in baawargaraynta ama kor u qaadista heerka dhaqaalahoodana haweenka iyo dhalinyarta aynu si gaara u taabanno. Guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo Xildhibaan Suldaan oo halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda sidaafa ku bogaadiyay arrimaha noocan oo kala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan shirkan qiimaha leh ka soo qayb galo ku saabsan sidii loo empower garayn lahaa dhalinyarada iyo haweenka ay soo qabanqaabisay hay-adda sidaafa. Waan ku ammaanaya runtii dhalinyaradu inay ka qayb qaadato go'aan qaadashada iyo ku baraaruga arrimaha dowladeed iyo siyaasadeed. Hay-adda sidaafa oo runtii door muhiima kaga jirta arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, koruqaadidooda iyo isbabartaagooda aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo ku ammaanayaa shirkani wuxuu ka dhici jiray Hargeysa, maanta inay suurto geliyaan in lagu qabto gobolka Togdheer xaruntiisa Burco waan ku ammaanayaa, waan uga mahadcelinayaa. Sidoo kale ka soo qaybgalayaasha aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa muhiimadda halka loo yimi in aad ka miro dhalin doontaan. Intaasi kadibna waxaa halkaasi lagu lafaguray doorka ay haweenka iyo dhalinyaradu uga qayb qaadan karaan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale qaabkii kor loogu qaadi lahaa howlaha ay arrimaha bulshadu qabtaan. Waxaynu korfayn doonaa caqabadaha haysta haweenka iyo dhalinyarada marka la eegayo dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha. Arrimahaas aynu falanqayn doonaa. Waxaan jecelahay inaan doodeena gudagalno. Waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Suldaan, waan jecelahay inaan weydiiyo sidee kor loogu qaadi karaa doorka dhalinyarada iyo haweenka ee ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliland. Su-aasha haddaan toos u galo, innagu Soomaaliland ahaan weli soo 40 jirkeenu soo haysteen uu dhalinyaro yahay, hulida waynu dambaynayna. Siyaasadda dhabtahay waxa weeyaan inaynu nolosheenna standardkii maanta ku nooshahay inaynu wax ka bedelno, inaan kor u qaadno. Kow, marka maxaa loo baahan yahay? Siyaasadda waxaad u gelaysaa waxaa la yidhaa decision making-ka, aad qayb ka ahaato. Kolo deegaan baanna waxaan doonaynaa inaan magaalada wax ka bedelno. Go'aamadaan soo saarayno waa inay wax ku yeelataa. Dumarka caqabado badan baa hortaagan guud ahaan, laakiin maanta waxaynu eegaynaa caqabadaha siyaasadeed ee dumarka hortaagan. Dumarku waxay ka qayb yihiin bulshada. Bulshada aad arkaysa dhisani waa rag iyo dumar, mana kala maarmaan. Siduu Ilaahay Qur'aanka ku sheegayna, dumarku waa hogiina, ragguna waa hoga dumarka. Haddii aan la iscacan qabaninna ma soconayo inuu waddanku horumaro. Hadday dhinaca dhaqaalaha ka hadhaan oo dhinaca siyaasadda ka hadhaan oo dhinaca arrimaha bulshada ka hadhaan, raggu keliya waxba ma qaban karaan. Haddaad isku day markaa su-aasha waa maxay why always women? Women accounts marka hore dumarku waxay ka yihiin populationkeena Soomaaliland ahaan 70% ayaa dumara, iyagoo qaybna ku jira dhalinyartana ku jira, sidoo kale dadka majuurka ay waaweyna ku jira. Maadaama 70% ay yihiin dumar, in ku dhow 85% unemployed. Taasi waxay keenaysaa marka attention-ka in
dawladda iyo cid kasto danaynaysa in dumarka dhaqaalaha in dhaqaalaha uu horumaro in workforce-ka percentage-ka inta leeg ee ka maqan ay noqdaan dad ka qayb qaata. Marka hore waxaynu ka hadlaynaa roolka ay ku leeyihiin arrimaha bulshadu horumarkeena ama horumarka bulshada. Intaa kadib kolita waan qaybin doonaa ayo qofba kaalintaan isleeyahay aad buu ugu soo baxayaa ayaan siin doonaa. Su-aashayda koowaad waxaan siinayaa Axmed Muuse. Waxyaabaha ay qabteen marka la eego Soomaaliland waxaa ka mid ah markii ugu horreysay ee ururada bulshadu itaalkoodu ama haween ha noqdaan ama dhallinyaro ha noqdaane inay nadaafadda iyo maxay haytay bilicda magaalada nabadaynta dadka waxayna qayb ka qaataan. Waxyaabaha kale ay sameeyeen waxaa ka mid ah social service oo ah adeega bulshada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Ururada arrimaha bulshadu dhibaatada ugu badan dhaqaalaha ayaynu odhan karnaaba kasoo wajahdaa, sababtoo ah marka horeba dadka isu tagay unbaa wax yar qaadan yar dhigta oo $500 iyo waxaasa, taasoo ay doonayaan inay ku qabtaan mandate-kooda ama waxa ay markaa dhigteen gaar ahaan shaqooyinka laga bartay bulshada oo qabtaan waxa weeye dadka u nugul faqriga ama dadka noodhan karna danyarta ayay doonaan inay caawiyaan iyagoo iyaga laftoodii laga yaababa oo aanay ahayn dad ka shaqeeya ama dad hanti badan haysta aanay ku jirin. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii aanu minadhalka ka gaarnay dhinaca saxaafadda oo aanu iyada laftarkeeda markaanu eegnay aanu aragnay inay had iyo jeeraal siyaasadda u dhigan gushahay, waxaanu 3 sano tababar kala shaqaynaynay developmentiga inaanu indhahooda kusoo jeedino. Waxbarashada ka hadlaan, caafimaadka ka hadlaan, deegaanka ka hadlaan, dhammaan adeega bulsho. Gabagabadiina waxaa halkaasi su-aalo kala duwan oo la xidhiidha mawduucyadan in lagu weydiiyey dadweyne kala duwan ay ka qayb qaadanayay. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.